barnaamijkan ayaa waxa dhigaya wadayaasha gaadiidka bajaajka ayagoona ay kaga soo horjeedeen dil toogasho oo saaka askari ka tirsan ciidamada booliska gaar ahaan waaxda canshuur qaadka dawladda hoose u geystay mid ka mid ah wadayaasha gaadiidka bajaajka bartamaha magaalada Baladweyn ee gobolka Hiiraan qaar ka mid ah dadka barnaamijka dhigaya ayaa xirtay wadooyinka dhaadheer ee magaalada Baladweyn ayagoona sidoo kale barnaamijyada ugu dambeeyay isku soo aruureen afafka hore ee saldhigga booliska degmada Baladweyn qaar ka mid ah barnaamijyasha warbaahinta la hadlay ayaa ka codsaday madaxda sare ee gobolka in cadaaladda ay horkeenaan askariga dilka geystay sida ay sheegeen waxaan sheegaynaa cadaaladda in la horkeenaa ninka cadaalad darada ninka ku dilay cadaaladda la horkeenaa hadaan la horkeenaa wadada ma ka qancayna mana goyna cadaalad ma ka baxayna wadada waxaan furayna male waxa meeshan maanta ka dhacay waa arrin aad u foolxun wiil walaalkeena oo bajaajta kaga gana dadka bajaajada ka shaqeysta ah ayaa kuwan booliska lacag canshuur ay raadinayaan $15 ayay waxay ku dileen nin boqolow ah waxaa qalad ah oo aan aad u lahay in xor lagu ahaado sidaba loogu shaqeyso walaalkeen dhibka xunahay waxay maaratay ku dhacaan ka xunahay ina maydka isbitaalka yaalo nin ka dila nafsu naf naftiisana xalala duugo taasaa ku qancayna anaga idinkuna ku qanacsanaada barta laamig waa ku xirnaa ninka qaar furaa male nin ganacsi aana male nin goob ganacsi tagaa male maydkaina maalin walba lagu dulsaxan maayo lagama qaado wadada ka xagga canshuur sababta canshuur laydu ku dila sababtee baad waa bulo qabashiin waryaa waad cadiladiin waad dhibateen ka dhiidhiya dhibaatada waryaa mara furi kartiin wado igoo ah celad waa daalay majaalayda gobolka Hiiraan ka mid ah shalay xaq darro aniga igu rideen xabad sharaaca layga dhexbaxshay waan ka xunnaa Yaasiin dilkiisa waana ka xunnahay waxa maanta dareenkan kacshay aniga duris waxaan wataa ardaynimo gelinka dambaa wataa mootada gelin dambaa wataa gelinka dambaa shaqaystaa shalay waxay igu dila gaareen buundaweyn waana sharci darro waad booliska waana ka xunnahay booliska hir shabeelle waana ka xunnahay Yaasiin dilka ay u dileen ma jirta wax wara oo ka soo baxay maamulka dawladda hoose ee degmada Baladweyn iyo waliba sidoo kale saraakiisha booliska degmada Baladweyn ee ku aadan dilka saaka askariga canshuur qaadka ee dawladda hoose u geystay wadaha bajaajka magaalada Baladweyn Cabdishakuur Maxamed Xasan Sub TV Baladweyn